24 bisha Maars oo ah maalinta caalamiga ee loo aqoonsaday qaaxada adduunka oo maanta oo kale laga xuso guud ahaan caalamka ayaa xuskan magaalada Nairobi laga xusay. Waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo muddo 4 maalmood ah uu seminar uga socday Nairobi saraakiisha caafimaadka ee wasaaradaha caafimaadka dawladda ku meelgaarka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo Somaliland, iyo NGO-yada ka shaqeeya hawlaha caafimaadka ee HIV-ga iyo TB-da. Waxaana soo qaban qaabiyay oo iska kaashaday hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, World Vision iyo UNICEF. Xuskan maalinta caalamiga ee qaaxada adduunka ayaa halku dhiga sanadkani uu yahay dagaalka lagula jira qaaxada ha loo rogo ciribtirkeeda. Waxaa intii uu soconayay seminaarkan maanta gabagabadiisa lagu beegay maalinta caalamiga ee qaaxada adduunka ee 24-ka Maarso ka qayb galay 46 xubnood oo ka kala socday bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, maamulka Puntland iyo Somaliland. Waxaana looga hadlayay sidii la isaga wada kaashan lahaa cudurrada TB-da iyo HIV-ga oo ah laba cudur oo inta badan xiriir leh maadaama ay labaduba baabi'iyaan difaaca jirka. Dr. Ismaaciil Jaamac Aadan oo ka socday Somaliland iyo wakiilka WHO ee Soomaaliya Marta Everard Cabdikaafi Shire oo isna ka socday Puntland ayaa ka mid ah dadkii ka hadlay gabagabadii xuskan. Gebi ahaanba markaad Somaliland eegto minkoone ilaa koone waxaa ka furan xarumo TB oo cudurkan loogu talagalay in lagu daweeyo sida xarunta TB-da ee Borama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Sheekh, Burco, Baligubadle, Boodweyne oo iyaduna imika cusub aan talagalay inaan kuwaartar ka furo dhismihii la dhameeyey inaan TB Centerka, Buuhoodle, Laascaanood, Xerigaabo iyo Baran iyo Ceelafoyn. Intaaba runtii waxaa ka jira xarumo TB oo muhiim ah bilmatina Hargeysa oo kale laba xarumood oo TB ayaa ka furan. Kuwaasi waxa ay sahlayaan si dadka qaaxada qaba ay si fudud ugu yimaadaan. And the World Health Organization, the Global Fund to Fight AIDS, Tuberculosis and Malaria and the Stop TB Partnership are calling on world leaders to step up the commitment and contributions to meet the goals of diagnosing and treating 1 million people with multidrug-resistant tuberculosis between 2011 and 2015. Today, the WHO has released a report that is called Towards Universal Access to Diagnosis and Treatment of Multidrug-Resistant Tuberculosis and Extensively Drug-Resistant Tuberculosis by 2015, which presents progress in the multidrug-resistant TB response in countries with the highest burden of drug-resistant tuberculosis. Waxaan u istaagay kaliya waxa weeye ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in uu cudurkan yahay cudur la daweyn karo. Maadada lagu daweeyaana ama dariiqada loo maraana ay tahay dariiqo fudud oo dhootiska loo yaqaano oo lacag la'aan ah, qof walbaana uu heli karo, si fududna uu ku heli karo, baarisna uu ku heli karo, daaweyn fududna uu ku heli karo. Waxaan ka codsanaynaa oo usoo jeedinaynaa dhammaan inta ku hadasha luqadda Soomaaliga iyo cod kastoo la degan iyo cod kastoo dareemi karta cudurka dhootiska waxa uu yahay faa'iidadiisa inay ka faa'iidaystaan, inay cuqdada iska saaraan. Waxaan rabaa inaan raaciyo oo kale munaasabadan World TB Day-ga waxay ku soo beegantay xilli dhammaan howlwadanada inta ku howlan mashruuca qaaxada iyo mashruuca HIV-ga ay isugu yimaadeen siday uga wadatashan lahaayeen waxa loo yaqaano TB HIV collaborative, waxa loo yaqaano ama iskaashiga cudurka TB HIV-ga waxa loo yaqaano. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.